الله ونحرستي ما أنت مجال المقدشو وحا أسقر أن لوغسو بيه تليا فرحان قرنا أوشال لوغ دليا قرح مينو قد عدن من بلعط أسق تليا وحا قصو كيف قلي مدحوين هاد دلك الصوماليا مدانة حسن شيخ محمود رزل وزارها يقدوميا قبلك يو سياسيين كلوك ردوان تليا بوليسك أولاها لور بهينتا أيا دنك كلوحو أوو مقع دري حرون تهرماد تليا فرحان قرنا الله ونحرستي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله بالعالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. ما أنت وتاريخ الطهي كودي أكتوبر لبا كون يلا باتني يلا با سيد ميديا على قواد المغلي أما ما دحض وضع الشاكتة أما عدوى لبانت الصومالي أكتهي وحن هلك السونمي إنا نودعنا شهيد صاحبكي شخصي غودو بوها ريغي غودو كيسي بوها وها شمع صوب حايي او دليرة دادي ساهي وها فيورا صوصا وحمودا لوها لبن مليون دليرة وحمر شوكتا ايا فرحان وكالا وحمس غادا يقصر لعمركو هاي سكولات كامتحانات كدمارين oo 72 kun oo arday ay imtixaan galayeen oo amni ku soo dhameeyay oo isaga kor u qaadayeen. Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka booliska Soomaaliyeed aan la hadlo. Waxaan rabaa qof kasta oo booliska Soomaaliyeed darajo kasta iyo fadhi kasta ka tirsan yahay inuu noqdo farxaan oo kale. Waxaan ugu magac daray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyay amaan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee General Farxaan. Magacaasi qaadan doontaan, magacaasana ugu imaan doontaan si magaciisu u noolaado isaga iyo intii la halmaasha. Darada ugu dambeysa aan halka wada joognay wuxuu tusayay ciidanka dhintay uu u sameeyey kaarta uu sameeyey u yiri hebel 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 magaciisii isagii askarigii la socdayba gabadha xogeynta hadda waxay ugu lahayd waxay ku noqonayaan tira intay ii sheegteen labadoodii aan ku daray aabay tirmaanta. Ilaahay ha naxariisto. Allah naxariistay. Taliye Farxaan Qorana ayaa wuxuu ahaa shaqsi aad loogu jecel yahay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dhallinyarada uu ahaa taliyada ayaa maanta idintii ceshan waayey markii la aasaayey. Allah naxariistay Taliye Farxaan. Dhanka kale la daawo muuqaal kale aad u xanuun badan. Mid ka mid ah dhalinyaradii shalay la socotay markuu dhimanayay taliyaha oo dhaawac ka soo gaaray gacanta ayaa markii la duugayay taliyaha wuxuu ku dhigay marada asaga oo laga fujin waayey daawada ila daawo muuqaalku aad u xanuun badan. داود waxaan ka xasnaynaa inaad u duceysid taliye Farxaan Qorana oo shalay lagu dilay qarax miino ka dhacay degmada Baacad. Kumaasinta daawashada muuqaalka waxaan ka xasnaynaa muuqaalka la gareeso ashiishe gareeso si uu gaaro dad badan ay nagu soo duceeyaan. Allah u naxariistay taliye Farxaan Qorana oo aad loogu jeclaa magaalada Muqdisho. Kumaasinta daawashada muuqaalka.